isbeddelku wuxuu ka bilaabdaa guriga. Hadda waa waqtiga aad beddel lahayd kuraastaada hore. Aad ku heli lahayd 400 baan qiimo dhimis marka Alfamo ka iibsato kuraas. Alfamo inta ku imaadaan ayaa ka qaadanaya kuraastaada hore. Hadda intaad iibsato ayaa lacagta bilaab kartaa 6 bil kadib. Deen iyo rabil aan ilaa 4 sano. Hana ilaawin keenista iyo rakibada waa lacag la'aan UK dhexdeeda.